ciidanka amaanka gobolka Togdheer ayaa maanta soo qabqabtay khamri cadadkiisu gaadhayo 90 litir iyo dadkii ka ganacsanaya khamrigaasi waxaana saaka ay ciidanku u soo gudbiyeen dacwadoodii maxkamadda sare ee gobolka iyaduna ay maxkamaddu ku xukuntay 3 eedaysane min 4 sano oo xadhiga iyo min 4 milyan oo ganaax ah waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare maxamed cashuur waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Togdheer waxay ka soo saartay xukun dacwada qaabta ee nambarkeedu yahay DDL 442 ee 2013 taasoo ku taageeray sanaasha kala laba farxaan aadan yuusuf ina cusub abdi la fartanjire saddex ee sanaa muuse duxaale cali ina faadumo nuur steedii la wadajire iyadoo lagu eedeynayo qodobka xeer nambar 22 soo baxay 2002 ee qodobka 2-3-4 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka ee uu soo saaray golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliya maxkamaddu markii aragtay xaashida horgeynta booliska ee ku taariikhaysan 30-kii bishii 7-aad 2013 taasoo ay ku eedeynayaan sanaashan kor ku soo sheegnay iyagoo ku eedeynaya inay wateen khamri tirayso ay dhan tahay 249 xabo khuraarad nooca loo yaqaano biirka iyagoo sheegay inay ku soo qabteen gaadhigii waday xaashid markii aragtay maxkamaddu xaashida horge xaashida hay'adda xafiiska xeeralinta ee ku taariikhaysan 30-kii bishii 7-aad 2013 laguna eedeynayay sanaasha aan kor ku soo sheegnay isla qodobka ayna hore u soo sheegnay sanaasha markii maxkamaddu loo keenay loona akhriyay xaashida hay'adda si faahfaahsan waxay ku jawaabeen mid mid inaanay dambi xeeralintu markay maxkamaddu ay ka dalbatay xafiiska xeeralinta inay keenaan makhaatiyaasha ku cadaynaya eedeysanayaasha inay dambiga galeen soodo ay dhigaystay waxay si isku mid ah oo aan madmadow ku jirin u fureen in eedeysanayaashu ay yihiin kuwii lagu qabtay khamriga waxayna kaga xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo midkiiba 4 milyan oo shilin Soomaaliyeed oo ganaax Jaafic Maxamed Ibraahim Caynabani Yuusuf magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer.